Okay, soo dhawaada wax yar waxaan rabaa inaan haddana idin tuso quickly haddii oo macnaha aad joogtid Facebook pagekaaga aad joogtid si aad si dhaqsile ah ugu tegi kartid because sometimes dadku waa ku dhibtoodaan marka waxaan rabaa inaan ku tuso si dhaqsileysa ugu tegi kartid ad account-kaaga ma ka hadlayo marka aad joogtid businesska oo macnaha hadda aan sameynay saa la socotiinba sidii macnaha markaan sameynayna ad account-kan waa la socoteen waxaan rabaa laakiin adoo joogo Facebook pagekaaga adoo joogo ad account-ka personal ad account-ka ah inaad dhaqsi ku tegi kartid so marka pagekaaga joogtid waxaad tagtaa meeshaan ay ku qoran tahay ad center ku dhufo kadib waxaad tegaysaa hoos soo soco ad centerka hoosteeda meeshaan ay ku qoran tahay all ads ku dhufo kadib haddana waxaa kusii dhufataa ads manager meesha ku qoran tahay so marka tan waxay kaa caawinaysaa inaad quickly aad imaatid meesha ay ku qoran tahay ads managerka oo macnaha ad centerka oo adiga aad xaq u leedahay oo Facebook macnaha Facebook personal Facebookkaaga ad accountkiisa haddii macnaha soo gaabiya hadalka marka waa very simple waxaad tegaysaa markaad joogtid home ama pageka oo adiga markaas aad joogtid waxaa ku dhufanaysaa all ad centerka ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay meeshan ad centerka iyo microphonekaas kadibna all ads ku dhufanaysaa marka all ads ku dhufatid waxaa ku dhufanaysaa ads manager marka ads manager ku dhufatid meeshan ayuu ku keenayaa marka hadda wuu warwareeganayaa waxaan rabaa bas inaan ogaado ads managerkan markaan joogo inta ads on haysto inaan ku tuso sida hadda aan ku dhahay 2 ads aan haystaa marka hadda waa cancela and then waa ku laabanaa because wax yar waxaa laga yaabaa inuu asiga uu refresh inuu sameeyo u baahan yahay okay so marka hadda meeshaan uu i keenay oo ujeedin okay iska cancel waxaan meesha maxaa marka ku qoran ujeedin maxamed shaafici that's me haddii aan ku dhufto personal key ahay waaye macnaha my personal Facebook ad accountkiisa waaye ko haddii aan ku dhufto meesha marka xaysiin waa ka kelid gara karaa pictureki meesha ka muuqdo ads managerka oo macnaha Facebooki aniga aan lahay ku dhex dhisnaa waaye every Facebook wuxuu leeyahay ad account ina taas fahamtaan rabaa marka businesska waxaan u furana waxa waaye in macnaha aan ad accountkaas wax ka gaar ah oo business ad accounts fara badan inaan furano ay noo sahlaa marka businessku so marka hadda aan ku dhufto xaggan meeshaan seymour ay ku qoran tahay ku dhufto Mr. Boss la meeshaas ka muuqdo so marka this means aniga haddan waxaan haystaa 2 ad account ma fahamtid marka waxaan rabaa inaad taas la fahamtid waa ku noqon karaa haddaan rabo hadda meeshan markaan joogo haddana waa ku noqon karaa meeshan ku noqon karaa waxaan ku laaban karaa hadda Mr. Bossless maadaama aan joogo waxaan ku noqon karaa maxamed sheikh maxamed shaafici ad account-kii oo personal ad account-ka ahay marka wax yar inaan cover gareeyaan rabay saa ku tegi kartid iyo saa macnaha ku samaysan kartid oo macnaha aad u ogaa kartid in macnaha adoo joogo pagekaaga aad macnaha aad meeshaas u tegi kartid sababta aan ku tusaayana waxaan hadhowtiyan sharxi doonaa insha allahu tacaala oo waxaa laga yaabaaba haddii aad hore wax waxaysii jirtay aadna weliga meeshaan oo kale aadna imaanin aa laga yaabaa ama aad ogtahay waxaan ka hadlooyo marka cashirada oo Facebook adska aan samaynayno aan gaarno aan si fiican u sharxi doonaa sababtaas iyo waxaas oo dhan markaas ogaa doontaa laakiin hadda waxaan rabaa bis inaad xoogo comfortable aatid ood meeshaan inaad ka imaan kartid adoo joogo pagekaaga ina aragtay ayaan rabaa marka waa ku salaamaa cashirka dambe aan isku arkano insha allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu